wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya mudane Jamaal Maxamed Xasan ayaa waxaan la aqbari karin waxa uu ku tilmaamay rasaas iyo qoryaha daran dooriga u dhaca oo ay ciidamada Puntland u adeegsadeen dad si nabadgelyaha ugu mudaharaadayay magaalada Dhahar ee gobolka Sanaad. Wasiirka qorsheynta ayaa hadalkiisan ku sheegay in Puntland ay hore u xidhxidhay wariyayaasha, sidoo kalena ay haatan dadka raydka ah u adeegsanaysa xabad si loo caburiyo in dadku ay daroonkooda muujiyaan. Waxa uu eedeynta arrintan dusha uga tuuray madaxweynaha Puntland mudane Siciid Cabdillaahi Deni, isagoo oo sheegay in lagula xisaabtami doono. Dhinaca kale, afhayeenka madaxtooyada ee Puntland Jaamac Dabaraane ayaa ku eedeeyey wasiir Jamaal iyo madaxweyne Farmaajo inay abaabuleen bannaanbax si ay fawdo u kiciyaan Dhahar, laakiin waxa uu sheegay inaanay noqon doonin sida ay rabeen. Guddoomiyaha degmada Dhahar Cabdifataax Maxamed Saraad, isaguna warbaahinta gudaha la hadlay, ayaa sheegay inay kacdoon laga soo abaabulay dowladda federaalka ay iska caabiyeen. Wardi Xasan Dahir, Bulsho TV. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2. Tayo waa telesom.